deegaanka Dar es Salaam oo ah goob dalxiis. Goobtaasi oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta salaada ciidul fitriga kula tukaday mas-uuliyiinta Hormuud Telecom iyo kumanaan shacab ah oo halkaasi ku damaashaadayay munaasabadda ciidul fitriga awgeed. Sidoo kale waxaa booqday goobtani dalxiiska ah madaxda gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yuriso si uu ula qaybsado farxadda ciidda shacabkii halkaas iskugu yimaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkaasi kula hadlay shacabkii u soo dalxiis tagay beerta Dar es Salaam, waxa uuna tilmaamay in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. In Soomaaliya sidii ahaan jirta kusoo noqoto ciidul fitrigana waxaan rabnaa in Ilaahay nooga dhigo tiina midayso nagu mideyso. Waddankan wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa la idinka rabaa doorka aad ku leedihin waddanka inaad ka qaadataan. Waddankan wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarkiisa cidda laga rabana waa dhammaanteed. Qof walba waxaa laga rabaa inuu noqdo muwaadin daacad ah, waddankiisa u shaqeeya, ummaddiisa u adeega, waddankan horumarkiisana qayb ka qaato. Waxaan rabnaa ciidan sida ay ummadda u ciidayaan oo u jeedaan waxay ku timid dadaalkii ciidamadeenna iyo dadaalka madaxda qaranka iyo dadaalka dowladda. Ali Raadi, ETV Puntland, magaalada Muqdisho.